حياة ماركت انقبضن في الشدال لكن عسيا وطا حياد ماركت غارهان قيبتي دي أفراد أمركاسي حرق لغا جرين ويكوطا الله أغار كسبتال ديكفير دارتا نشاد مول حياد ماركت وحماركاسي حرونتا نفراد تكيلي كرتا دامان أدي قيدي كالدولة تكيلي جرتي حرونتا ودجير كوطا لحافظة بلحوية حياد ماركت كو يميد اللباد وكوطا المركاسي إدنعا إيو لمبرا فرامو التليح إي حرونتا سدحات كوطا البوندري halkan waa xarunta afraad dhawaana waxa fiilo doonta xarunta shanaad oo markaasii laga dhaafuray dhinaca iyo degmada wartanabada gaar ahaan Cali Kamin waxaan caawa ku faraxsanahay ka soo qayb galka xaruntii afraad ee supermarketka ama suuqa weyn ee Hayat Market oo caawa qayb afraad ku lahan doonta magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan agagaarka isbitaal Digfer runtii Hayat waa aniga horan waxa u bixiyay waa magaalo oo dhan ayaan iraahday marka hayaad waxaan ku faraxsanahay in qayb kale oo cusub ay ku yeelatay magaalada Muqdisho reer Digfer agaarkeeda iyo degmada Hodan buu waxa leeyahay waxa idin dhashay waa cusub iyo habeen cusub iyo maalin cusub hayaad marketna way idin timid dadka Muqdishona waxa leeyahay hambalyo hayaad market oo qaybtii afraad lagaaga furay degmada Hodan ma ahan wax sahlan in la furo suuqi afraad isla magaalada Muqdisho laakiin taas waxay ku tusinaysaa baahida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan Hayat Market iyo Hayat oo fahantay in adeegyada dadka loo dhaweeyo marka laga soo gudbo inay sameeyeen adeega service delivery-ga ee loo yaqaan adeeg haddana waxay ku dareen in dadka qaar xarumaha loo dhaweeyo si badeecada aysan safar dheer ugu soo gelin waxay curatay markii afaraad markii labaadna waxay ka curatay degmada Hodan gaar ahaan xaafada Digfer soo dhawaada waa Hayat Mall oo aad adeegyadii hore aad ugu barateen adeegyo ka sii tayo badan la idinkugu keenay xarunteeda cusub qaybteeda afaraad degmada Hodan gaar ahaan Digfer soo dhawaada waashan qurux badan waxa aad ugu faraxsanahay inaa dhex joogo Hayat Market oo ah waliba qaybti afaraad furitaankeedii waxa la yaga furay waliba degmadeedii xaafadeedii ma dhigi karaa degmadeedii Hodan qasatan xaafada Digfer ayaar Digfer macnaha waliba daarta weyn ee Nashaad Mall dhexdeeda aad ugu faraxsanahay sida qurux badan oo adeegayeen oo aniga ugu dhibix mashaaleeyno adinkana ka imaado oo u adeegta soo dhawaada maanta waxa soo booqanay Dafurka Hayat Market qaybta afraad oo loo furay degmada Hodan gaar ahaan xaafada isbitaalka Digfer maanta jawi khatar ay ku qaatay waa sawir wareegay waxa ku soo arkay dhar qurux badan kabo qurux badan waxaan rajaynaynaa soo booqan doontiin Hayat Market inkabadan filashadaada laakiin cusya wataa qaybta afraad inta waa laakiin qayb shirad ka xali la dhigi doonaa Rajeena maanta waxaan soo booqanay Hayat Market qaybta afraad oo laga furay Digfer waxaan rajaynayaa inaad soo qayb gali doontiin oo aad iyo aad hayaadan ay u qurux badantahay hayaadaha kale alaabaha kala jirtin waaba laga helaa waxaan rajaynayaa inaad imaan doontiin oo si aad iyo aad ugu adeega doontiin waxaan rajaynayaa in hayaad xarumaha kala degmooyinka kale inay ka furaan kaxdaa ku soo dhawaada Hayat Market xarunteeda afraad waxaa ka helaysaa adeegyada aad iyo aad casri u ah.